waxa maanta xarunta wasaaradda beeraha ee muqdisho lagu qabtay laba munaasabadood oo muhiim ah taasi oo ah maalinta cuntada adduunka oo la xuso 16ka oktoobar iyo maalinta beeraleyda soomaaliyeed oo la xuso 15ka oktoobar munaasabaddan oo ku qabsantay xarunta wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha madax ka socota hay-adaha caalamiga ee FAO iyo sidoo kale WFP iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana looga hadlay caqabadaha hortaagan sugnaanta cuntada dalka sida gaajada iyo nafaqo xumada iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wacyiga ku saabsan muhiimadda sareynta sugnaanta cuntada si loo gaaro isku filnaasho dhanka wax soo saarka ah. Intay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay qayb ka mid ah wax soo saarka gudaha waxaana mas-uuliyiintu kormeereen goobahaasi iyagoo ganacsatada Soomaaliyeed ku buuriyay inay waqti dheeraad ah ay geliyaan sidii loo horumarin lahaa tacabka iyo horumarinta beeraha dalka. ugu horreyn waxaa munaasabadda furay agaasimaha sugnaanta cunnada ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada isagoo ka hadlay muhiimadda sugnaanta cuntada ee Soomaaliya. dhammaan adduunyuhu gaaro iska filansho cunto. runtii aniga ma rabo inaan khudbad dheer aan akhriyo, madaxdii wasaaradda iyo marti sharafta ayaa iga dambeyn doonta. Kaliya halkan waxaan soo istaagay inaan marka hore koowaad aan idiin mahadceliyo. waxaan kaloo aan runtii idinka raali gelinayaa haddii ay jidho wax naga qaldamay oo dhinaca protokoolka ah ama soo gelitaanka soo gelayseen iyo dhammaan howlaha ku la xiriira xafladan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha iyo waraabka inaan idinka raali gelino haddii wax qaladaada iyo wax protokool xumaa inagu dhaceen. sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii suurtageliyay qabsoomidda xafladan, sidoo kale agaasimiyaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda inaan u mahadceliyo. si gaara waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo agaasimaha maamulka maaliyadda Siyaad Cabdi Jaamac oo runtii rool weyn ama door weyn ku lahaa qabanqaabada iyo qabsoomidda shirkan iyo dhammaan howlwadeenada ka shaqeynayay xafladan. anigoo ku hadlaya magacooda waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo imaanshaha halkan timaadeen iyo ajiibada aad soo ajiibteen dacwadeennii iyo casumaadeennii. agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Professor Maxamuud Maxamed ayaa dhankiisa wuxuu ku baaqay in si wada jira loo xoojiyo dadaalka lagu horumarinayo wax soo saarka dalka si loo gaaro isku filnaasiyo dhanka cunnada ah. maanta waa maalin aad noogu qiimo badan. waxaad arkaysaan waxa noo qoran qof kasta cunto ayuu xaq u leeyahay, qof la qadi karana ma jiro. everybody waxa waaye waa food for everybody, nobody should be left behind. haddii muxuu ahay yacni annaga meesha ilaahay nooga abuuray adduunka, fursadda uu na siiyey webiyada iyo dhulka iyo wax barwaaqada waxay ahaadeen in aanagu dadka quudinno, ma ahayn in annaga nala quudiyo. laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana ilaahay inuu naga xalliyaan ilaahay weydiisanaynaa sababtu ay tahay waa dhibaato taagan. midda kaleetana yacni adduunku wuu soo maray yacni muxuu ahay hadda wadamada aanu qaxayno maalinkasa baddu ugu dhimanayno, maalima inta iscirib jireen ayaynu xataa haysanin muxuu ahay yacni cuntada xataa ay noqotay qofku maqaayadda intuu cunayo saxankiisa bariiska in qiimuhu ku kordhaan ilaa la bilaabo markii dambe saxanka bariiska markuu qaadana inuu lacagta iska bixiyo saan miiska hadduu tago waxba ugu kordhin. yacni weli waa ka caymanaa, waxaan in yaro waxaan leenahay saboorti garaysa. marka maanta yacni anuguna waxa weeye muxuu ahay inaan sii korayno oon maalinba muxuu ahay ka sii muuqaal fiicnaynayno ka wanaajinayno diyaar garowga yaa wax aad weyno ah. dhanka kale madaxda ka socota hay-adda beeraha ee FAO iyo sidoo kale hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa jeediyey kelmado ay uga hadlayeen taageerada beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen sugnaan cunto oo waarta. I want to start by extending my gratitude to the government of Somalia for inviting FAO to participate in this year's World Food Day celebrations with the theme Right to Food for a Better Life and Better Future, Leaving No One Behind. This year's theme could not be more relevant. In a world where food remains at the heart
of every family and every community's hope and growth, this year's event is being marked amid a global climate crisis that threatens the viability of food systems. Climate shocks are disrupting the traditional ways communities in Somalia grow, harvest, and provide food for themselves. And thank you for the invitation and opportunity to speak on behalf of the United Nations World Food Program in Somalia. My name is Allison Omanlawi, and I'm the Deputy Director for the World Food Program. Our country director, El Khadir Daloum, asked me to represent him at this important event. I'd like to thank and acknowledge before I begin His Honorable Assad Abdirazak Mohammed, State Minister for Agriculture and Irrigation, Professor Mahmoud Mohammed, very nice to see you. My very kind counterpart at FAO, Roland Kassab, and also Ahmed Omar of World Vision, who gave us a very nice speech reminding us of the importance of nutrition in World Food Day. Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka ahna wasiir dawladda wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay dhinkiisa in kaalmooyinka cunnada ee caalamku siiyo Soomaaliya ay keeneen caqabado inta laga xallinayana la gaari karin isku filnaashiyo cunto. Saan ognahay beeraha Soomaaliyeed waxaa ku gadaaban caqabado badan, innagoo wada ogsoon inuu waddankeennu uu hodan ku yahay dhul beereedka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado, dhammaan waxa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara maaha. Laakiin maanta in cunto aynu dibadda ama kasoo dejisano ama cunto laynoo yaboho waxaa keenaya caqabado, ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda, waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii iyo hadday ahaan lahayd xarumihii aqoon cilmi baarista oo dhan. Ayaa Nuur Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.